السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي دخالقة أصحابتي نقالقة سيتهين ما في عنتهين أما نبات خبتين إلهي إذن كي سوى ذي رجعنا أما القصود دونك كجوبتان وإنو وذ رجعنا خير بضن إيا فرحت وماموانية مركلة إيا شانل كياني دومركة صوماليات ii soo dhawaada noo soo dhawaada khair iyo farxad la soo dhawaada markoobaad iyo mar labaad waa la tali kale ila tali walaal tala waati ilaahay raali hada hadda xoogaa qeyla maqlaysiin dhanka kale iyo qolka kale waxa ka shidan yahay faana ka shidan marka soo dhawaada walaalaha nambarkan hortiina yaalo ila talida soo galaayo hawa soo jawaabi doonaa haddaan ka baxay shaqada mar dhow breegan qaadanaya aada idii salaama haddii ilaahay karaale noqdo caawa soo geli doonaa shaqada waqtiga adduunka way noo kala bedelan yahay soo dhawaada welcome ila tali kala wadaa insha allah khayr allah yasiyo talooyinkii iska dhagaysta talawaatii ilaahay waxaa la yiri arin intuuna adiga ku haysan qof uu haystaa marka arinkan allaha khayro arin kastana allaha khayro soo dhawaada welcome walaashaan waxay leedahay wa salaama maamuwaane saaxiibada qaaliga arin ay haysto talaan u rabaa arinkan insha allah aniga waa soo siiyey intii ilaahay iga garad siiyey haddana waa idinla joogaa soo dhawaada welcome channelkan waa channelka dumarka soomaaliyeed talooyinka inta ka bixi doono dhiirigelinta afkeena waxsan allah ka keeno hubaal talooyinka qaar xamaasaday leeyihiin been idii sheegi ma aniga naftirkeyga waa igu yara kacdaa marka qaarkood yaa si kalaan ku noqdaa laakiin dhib ma leh intaan riixi karnaa riixeyna ilaahayna waa u baryeyna inti islaame nafteenana kuu ka tahay allah naga xifdiyo soo dhawaada walaashaan waxay leedahay guuraan galay aroosadaanahay waxay tiri yarka aan isqabno oo guurkeennu cusub yahay guuruu ka soo baxay aniga guur kama soo bixinay tiri laakiin saaxiibtinimo waqti dheer socotay shukaansi waxaad hagaagi waayay howshiisii aan ka soo baxay yarkaana isbaranna ilaahayba naguma dhibin dhowr bilood ka bacdi guuraan isku qaban qaabina labadeenaba asigana guuruu ka soo baxay tiri oo furiin uu soo maray gabadhii ilmaha ay isku dhaleen ayaa cirka iyo dhulka isku keentay tiri hawaanba ilmahan aabalaan ma haynaayo suuf soo noqo nolosheedu ku soo noqo dad isjecel waa taqaanaa ilmo ka dhexeeyaan waa qiyaasi kartiin gabadhii marka sawjadii kale ayaa soo taagan waxay taagan tahay walaalo reerkeenni aan dhaqanno shalay amara nooga dhacay gabadhan kalena I don't mind ha joogto waxba kama qabo guur dhacay waxba kama qabo laakiin aniga isoo celi reerkeenni aan soo celino sidaan sawjkayga ka dareemay maadaama ilmo yaryar uu qurbo ku haysto ilmihiisii u rabaa anigina waa kanaa ballanaan galnay axdiyaan galnay inuu gabar ila guursaneyn shukaansiyanigaa ka mid ahaa guur labaad ma rabo kii hore inuu soo noqdo ma rabo aniga gurigayga muu burburin kari arrinkan maxaa sameeya la taliya tala waati ilaahay arrinkaana wax dhaca waa waad ogtihiin xaajimicayaal badan oo waxaa jira kala fireynaayo ninkaagii gabar oo guursaday haddii la dhaho ama ay maqashaba hebel waa ishabeeyey inaadeerta waa soo noqonaysaa shidanaaba shidanba hadday ayaga ku xumeynayso hadday si kale isku maqiiqayso shale waa haysatay calafaa ka dhammaaday iska baxa laheedaa ka allah waa soo noqota diyaar waa marka maxaa la sameynaa gabadhiin waxay taagantahay aniga ma qaadi karo guurna ma rabi inaan burburiyo ilmana meesha way yaalaan gabadhiina way rabtaa aroosad camal aysa soo maqiiqaysaa ani aroosadaanahay odagii celcelisaan ku wadaa iyadana ninkeedii ay rabtaa meel usoo taagantahay maxaa kula tali leedahay gabadhaas ya iska sabar ku qabatii qadar allaba waa la qaataa laysla kiina qabo yahoy adaa cusuba ka buldheh u banay reerka meesha hadday isdilayaan mar kale iyo hadday heshiinayaan wiilkii wuxuu taagan yahay walaale broblemkii shalay gabadhaana kala qabsaday weli waa taagan yahay hayga tegi nolol cusubaan bilaabay walaalay kaama maarmo garabaa ii tahay weligay nimcadaani farxadaani iyo kheyraadkaa ma dareemin gabadhiina meeshaanay taagan tahay ilmaha haddaadan ila korsanin cirkan dhulku soo dhaweyna kaxaxaabiihe
marka wallahi arrinkan aad u xanuun badan yahay, aad u xanuun badan yahay. Gabadhay qabsata bas leed aan maaragtay dareemi karto. Talawati ilaahay mararka qaar gabdhaha dhahaan odagayga dad kale uma rabo ani asigana waa kala tagnay maxaa sameeyaa amii ninku furay maxaa ka qaban karnaa ninku furay. So gabdhihii saas ahaay oo kala leh waa gabadhaane jeclaysatay ninkeedii inay soo ceshato ilmahaasna inuu la korsado. Haddana waxay bitaagantaa gabar kale inaa qabtid aniga waxba maaha dhib ma leh. Laakiin gabadhii cusbeed oo nin friya meel ka heshay oo nolol xaarxaaratay oo reer dhisatay saaxiib waa looga daba yimid. Haddana waxaa la taagan yahay kabiib markaa baayadan waxaa idinka codsanaynaa u duceysaan qalbiga ilaahay inuu u dejiyo. Waxaad jacayl moodo, maseer moodo, naxtin leh, niyad jab leh ayaa haysto. Midda kale waxaa gabadhaan ii dheeray tiri aniga ninkaa markaan keensanaya dadkayga waxay dheheen ninkaan ka leexo. Haddow guur ka soo baxay, ilmo yaryar uu ka soo tegay, gabadhii way isku noqon karaa, maandhahay ninkaan ka leexo, haddow waa buuq furi kartaa, haddow reerkiisa soo ceshtee. Tabti ay reerkayga ka leexa ii dhahayeenay tiri, arrinka ay ka leexay dhaheena maanta ay haysato, meel aan u kacana ma lahanay tiri, meel aan u kaco ma aqaano, ninkan reerkiisii wuu rabaa ilmahaas inuu kaga baaba'aan meelaha qurbaha ma rabiyo, gabadhiina ninkeedu way rabtaa, anigana naag reer ahaan oo la qabo. Talawati ilaahee, gabadhaas maxaa dhihi lahedeen? Adaa fudud maa dhihi lahedeen? Iskaga hayso, dad shalay ba kala cararay, birina meelas la gaaraan ilaahay baa og, nasiibkaaga fiiri, koona iska taagnow, maa dhihi lahedeen? Ninkaana edab daran oo gabadhiisa hadduu dhaqan waayo gabadhaan kaloo guursaday baabi'inaayo reerkii kusoo laba celinaayo yaxa la dhaha maa la leeyahay, asigana garow sheegta wuxuu yiri ilmahaanaan diidaa inay baaba'aan. Marka shalay markii lakala tagaa ilmaha ma la ogeyn inay aabbalaan noqonaayeen, inay hooyo aabba kala tagaan shalay ma la ogeyn. Saasay ku fiican tahay sabreedka in lakala noqdo oo aan go'aan adag lakala gaarin oo muddo meelaha lakala taagtaagnaado oo laysku soo xiiso oo hadhow shaydaanka layska naaro caadi la noqdo. Saasay ku fiican tahay sabreshinka mar uu fiican yahay. Marka gabadhaana da maxaa dhihi lahedeen? Talawaatii ilaahay, arrinkeeda waa kaasaa, jacayl, nolol, farxad, guur, kala deg, xasil, gabadhi waaba soo rogaal celisaba, iyadana aroosay rabtaa, nolol ay rabtaa. Yaa la dhaqdo hadda layba waxba fahantibano, hadda lay fahantay sida ninka loo shukaansado, hadda lay fahantay sida jacayl ninkeeda loola sameeyo, hadda lay fahantay nolol oo dhanba hadda lay fahantay. Shalay markuu keligeed u ahaa waxba may ogeyn, buuqii qaylee gidaar la taagnad. Hadda markii ninkii la jeclaado la jajafto xaaji maco la yiri iyadana dhinaceeda ka tiri xaaji oo kow, ilmihiina ma marsiya ka dhigato, waxay tiri ilmahan keligey ma hayn karo, waana dayac maayaan. Marka arrinkaasaa miiska inoo saaran gabdho, walaashaha loo duceeyo, saaxiibada aan duceysano, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Arrinkan aniga waa calool xumeeyey. Gabar walba waxaan la jeclaan lahay oo nin ay kala tagaan inayna ninkaa ku noqonin, lagama agwareegan inaad kala tagteen, sharaftii karaamadaa la fiirsadaa. Inkastoo wuxuu calaf iska yihiin, hadda gidaarkaasay la soo taagan tahay, aniga meel uma socdo. Asigana malaha waa rabaaho, waa ilmihii uu leeyahay wuu rabaa. Reeraa kaa baaba ahaa laga dhaadhiciyeyo, inuu dad shukaansanaa maa dhexdooda la galaa, amuura miyaa la jilooya? Dadkan waa dad isyaqaano aabihi. Gabdhihii marka la furo aan gadaal ninka islaameed u fiirinaynin ee 40 kilometer ka cararaayey oo dhahay walaalo ajnabiyaan kala nahay ammaan isii, ciladan shalay isku dilnaa meesha taalleen iga leexo, wallahi gabdho fiican iga dheh. Dadkaaneyta soo kala fureynaya oo breega soo kala qaadanaya, breega sabreedkaa la yiraahdaa, kala aamusnaasha iyo isku dudka iyo hayla hadlin kulama hadlada iyo isma daaqilna iyo agteyda ha kasoo agwareegin, waxaasaa loo yaqaanaa. Taas anytime aad shaydaanka iska naarto ninku waa ninkaagi dalaaq may dhicin. Okay, inus waa taas. Yah, taas okay waa. Ilaa gurigiisa iska tagaya waa nin caadi oo reer leh, laakiin nin furay oo lakala dhammaaday oo ehelku ogaadeen gabadha soo noqonaysa naftirkeeda damiirkeeda meel uu ka baxay ma naqaano. Amaraa ku xaqsaday, ninkeediiyo jacayl u qaaday, nolosheedii jacayl u qaaday, ilmihii aabo u rabtaa, aayihii ka fikirta, waxbay isbarbar dhigatay, no problem. Gabadhii joogaysa joogta walaa afar alla baneeye,
سو أرن كاسا تلانا لوغا باهايا تلواتي إلهي إيقا عاوية ولا أشد نيد ودجية إن شاء الله كوب مارت عبتان قبوبي وحوصو قاتا ولا أشد إسكا عرو صدقه أنا لفر لذا مركا قبدا أسكالاني إيه هو كالمي وحان شاق نما نقانا لنكو فرجع الله وإنك هروا أسيكي كسو نقو إيه هدي دي بيو قرس إنك هروا نين نوا إسكا تخانا أدنوا أكو رباي بلاي وار رباي بلاي كل وار رباي أنت باصي إنه بيعي ربع أمرك دعاء، بركة قبل أن تلاقي إيشي تلواتي إلهي وإنه يطبق كلا دو إلهي رادو وأود عيننا خير الله سي يعني والله سو تليه بركة خير الله كده أمورت إن شاء الله خير لما أنت وعد سلامة هاي وحي وأنا وحي لي رجلنا ودنينا وإنه يطبق كلا إن شاء الله عافية عافية ماذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.